ku dhiirigelinayaa in shabaab anay la shaqeynayo ka shaqeeyaan gobolka awdal qoorsagaarihi ama dhibtii lagu hayay oo welibana waxaan ku darayaa ssc ama khatuno saddexda bilood iyo siyaadada dagaalka ka socda uu macangaga maartay naargalaha macangagii uu ku wado ku dhiirigelinayaa in shabaab anay la shaqeynayo ka shaqeeyaan. Waxaan soo arkay 50 mise kontameeye briijyo kolkii hore dhulka lasoo marayo adkaa oo briij laga wada dhigay oo laamigii anad ka degeen isbaarana may oolin. Waa aniga oo ah Farxaan Muuse Cige Farxaan Xidig oo afhayeenka awdal state oo ka hadlaya saddex arrimood awdal dhibta haysata iyo Puntland waxaan ku soo arkay iyo ummadda Soomaaliyeed saddexda arrimood inaan ka hadlo. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkaygii ama xamastaydii lagu xasuuqay gobolka awdal siiba magaalada Buurama oo welibana marxuunkii maaragtay 4 cisho ka hor Lowi Cadde lagu dilay ee la yidhi gacanku dhiiglihii waa la raacinayaa oo welihii ku jiro qaboojiyaha aan weli la aasin inay maaragtay noo seeta dheereeyaan ay ilowsiiyaan dadka kacdoonka la sameeyey ayay maaragtay shalay toole haddana ay ku biiriyeen oo intaasoo caruura anay dileen anay dhaawaceen oo magaaladii ay gebagabeeyeen gobolka awdal qoorsagaarihi ama dhibtii lagu hayay oo welibana waxaan ku darayaa ssc ama khatuno saddexda bilood iyo siyaadada dagaalka ka socda uu macangaga maartay naargalaha macangagii uu ku wado ileen shalay markaa wuxuu ka hadlay oo anu weligay ma daawan hadalkiisa maaragtay macangagan ama maaragtay ninkan ciidaqabaha ah waxaas lahaa soo dhaweyn inuu ssc-na raalli gasho oo maaragtay uu ka tacsiyadeeyo dhibta ku dhacda iyo halaaga lagu wado awdalna uu ka tacsiyadeeyo waxa weeyaan caadadiisii anu weligay ma dhegaysan jirinayse shalay waxaas lahaa waxbuu ka hagaajinayaa marka gidaar cidlu maray oo waxa weeyaan xumaanuhu sii kordhiya mooyaane wax diidiila ah oo maaragtay mas-uuliyad ay ku dhigan tahay kama wadal. Marka ummadda ree awdal inay isku tashadaan oo maaragtay dhibtaa ku socota ay soo afjaraan oo taxriir isku weer ay noqoto sidii ninkii Tunisia ee isgubay ee dalka kacdoonka caraba oo dhan sameeyey in maanta ssc maaragtay laascaanood dhibtii ka dhacday maaragtay jamaahiirta ay maaragtay kiciyeen mawjadii buluuga ahayd ina mawjadii buluuga ahaydna maanta ay ka kacdo awdal waxa weeyaan waa natiijada waa rajadii ummadda Soomaaliyeed isku imaatinkeegii sababtoo ah ninkan ninkani Soomaalina magacan ay sheegtaan anu ma idhaahde waqooyi ninkani nabad uma soo wado naruurana uma soo wado marka arintaasi waan ka tacsadeynayaa dadkayga in maaragtay aan u ahay aan u ahay afhayeenka awdal state dhaqdhaqaaq baan wadnaa aan ka midha dhalinayno oo welibana waxaan gobolkan Puntland aan u joogaa sida ssc ay u caawiyeen inay annagana noo caawiyaan oo maaragtay ay nagala xoreeyaan macangagaas ummadda dhiigi cabka ee ku habsaday. Haddaan u imaado Puntland waxa weeyaan waxaan joogaa bil iyo badh baan shalay aan ka soo galay Boosaaso oon bil iyo badh baan Boosaaso joogay. Bil iyo badhkii Boosaaso aan joogay 2 cisho u dambeysay indhahaygu waxay soo arkeen markhaatiga nool baan ahay qolada badda ee maaragtay ilaalisa ciidanka badda oo taliye ama general cabdirabi oo haysto ilaahay khayr ha siiye ninkaare dhalinyarta markii la ii sii waday ama aan u tegay waxaan mooday oday weyn oo ama da'a ayaan mooday nin yar oo dhalinyara oo waxbartay oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u daacada baan soo arkay doom wuxuu saaray maraakiibtan ciidanka waxaan soo maray intii la gaari karayay oo dhan baan soo maray ciidan tayale oo tirale oo dalkooga iyo dadkooga daacad u ah badda Puntland intay ku kooban tahay shimbiri ma soo dulmari karto aanay dowladdu ogeyn ninkaare dhalinyarta taliyahaas cabdirabi
shaqada oo hayo waxa weeyaan umada Soomaaliyeed iyo dalb iyo Puntland iyo martay inay Soomaali ay abaalka u hayso sababtoo ah waajibkiisi iyo kartidiisi uu muujiyay marka waxa leeyahay halka ka sii wad hambalyo hambalyo Cabdi Rabbi baan leeyahay hanu imaade wax weeyaan boosaas ila iyo garow intan soo socday gaariga aan la socday waxa i waday nin madaxweynaheenii hore ee qaranka maxamed cabdullaahi farmaajo maaratay markuu dhulka marayo boosaaso ka yimid ilaa iyo gaalkacayo korneelkii wate cabdi kaafi ayaa maaratay isoo qaaday oo i keenay safarka ila soo galay waxa weeyaan isbaarana may oolin waxaan soo arkay 530 mise kontomeeye bridge-yo kolkii hore dhulka la soo marayo adka oo bridge laga wada dhigay oo laamigii aanad ka degin isbaarana may oolin waxa la soo mariyay meel meermeerka la yiraahdo oo ay shabaab ama daacish ay soo marto dadka maarta gaadniin ay gaadaan mooyaane intay meel soo joogsadaan dadkana ma halaagaan lalamana shaqeeyo reer Puntland lama shaqeeyaan way ka shaqeeyaan oo way halaagaan marka waxaan umada Soomaaliyeed ee daafaa dunku jirta aan ku waanayaa dawladda qaranka ee umada Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxa ka yahay in maanta magaalada madaxdii qaranka laga dhigo inay laba shabaab wada shaqeeyaan laga dhigo oo maartay aan dalkaasi oo sida inaga noqdo waxaan umada Soomaaliyeed iyo Soomaalida Muqdisho degan aan ku waaninayaa oo ku boorinayaa oo ku dhiirigelinayaa in shabaab aanay la shaqeynay ka shaqeeyaan marka nin walba gobolkiisa maanta wax weeyaan nadaafadda iyo magaalada sida u dhisan tahay iyo kala dambeynta ka jirta wax weeyaan wax loogu hambalyeeyo weyn marka wax weeyaan takale ee labaad xagga dhismaha iyo kala dambeynta wararkan yareen maqlayna ee la leeyahay maaratay Puntland waxa weeyaan waxay u socotaa deegaan doorashadii awal la oran jiray laga soo magacaabayay madaxda ama maaratay meesha looga taliyo dowlad goboleedka ama magaalada madaxdaba looga taliyo laga soo magacaabay lagama soo magacaabay dadku iyagaa dooranaya qofka uu noqonaya maaratay hawsha u wadaya ama gudoomiye ama barasaab uu noqonaya dadku iyagaa dooranaya walimana waxay u dhaqaaqeen xisbiyadii xaafadan maaratay waqooyi galbeed ee saddexda isku beegay ee beenta ahaa maaratay ay qabiilka ku haysteen halkan maaha sida waxa weeyaan in xisbiyo loo gudbo one man one vote waxa weeyaan hooyo Puntland waa hooyada federaalka umada Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa in ku dayasho mudan bay wadaane ana la arqaladeen oo lala qabto oo hawshaasi lala mid dhaliyo haddana wax lala qabanayna afka laga haysto marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa gabadh abwaanada oo isku reeland aan ahayn oo abwaan diyaana la yiraahdo oo boqolkiiba boqol aan muddo inta aan 20 sano iyo in ka badan aan isfaqaano oon xiriirno oo wadaninimadu ayna xiriiriso oo dalkeyga iyo dadkeygaba daacadu ah oo maaratay timiday Puntland oo isku ogeyn oo markaa horeba anigu inaan halkaa joogo igu soo hagaajisay inaan boosaaso togo oon soo arko boosaaso wala waxyaalaha cajiibkan ku soo arkay waxay ahayd London waxaan ku arki jiray traffic jam gaariyo waxaan ku soo arkay traffic jam dekadii loogu jiro oo doonyihii iyo maraakiibtii ay saf ku jiraan oo meelaha 40-50 badda ay ku jiraan oo sugayaan waqtigii ay ku soo xidhan lahaayeen dekadda marka waxa weeyaan horumarka ka socda iyo dadaalkaasi waa wax lagu majeerto oo loo hambalyeeyo marka walaashay abwaanadana waxaan leeyahay ku soo dhawow gurigaagii hooyo haddana oon isku arkayno aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay inaad dalkaaga ku soo noqotidood maaratay wacyigelin aad samaysid marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa madaxweynaha qaranka ee umada Soomaaliya Xasan Sheekhna waxaan leeyahay waxa weeyaan inay maanta Soomaali ay kii wanaag sameynaya ee guri yar dhisaya in gurigii dhan lagala dhiso oo maaratay wax lala qabto mooyaane in maaratay haddanan aanu qabanayn waan ciideynayaa ama cadkana ku cunay ama ku ciidaa ay noqoto maaha waxa weeyaan mudane madaxweyne dalka adaa ka madaxa madaxweyne adaa oo
إلهي كوغو أمان سدي صومالينا كوغو دبس عطا مدن حسن شيخ وحن لانا هاي أمد مارتي سدي أفكا كتري صومالي هشي صومالي هشيسة دوني اللي هشيسة إنا تيلا دبقو أو واحد ويان أنا لغو مشغولين دولة جوبلادية دا أو سيدي لو بربارين لها بوت لأن واحد ويان وهو يدي فدرالكا إن إمارتي أي هو يدو وحما إكتو ما تيرادو هبل بس سيدنا يري هل كان سيدنا واحد ويان هو يدو واحد كفكرتا كي يجد دوف كلا دقن كا تيرادا هل يجي عند عليه مركا واحد ويان بوت لأن ما دام أي حلكا qaadatay inay tahay hooyadii federaalka hala garab galo Soomaaliya waxaan lahayn Soomaaliya nabad dhalinyarta ama odayada xisbiyada wajiga cusub ee siyaasadda ku hardamaya ama siyaasadda inay soo galaan waxa weeyaan meeshani siyaasad baa lagu loolamaya dalka lama duminayo fowdana lagama dhigayo horgalna in loo sameeyo oo lagu duulo oo nabadan aslaxday iyo wanaagga socda in aan maarta duulaan lagu noqdo maaha waxa weeyaan nin walba sidoo u dhisi lahaa iyo sidoo uga soo dhexbixi lahaa ragga u wada tartamaya waxa weeyaan qoray qaldaba iskama diisa leeyahay qofku bilaadanka nin walba damac buu leeyahay damacaagu inuu noqdo maaha duulan damacaagu waa inuu noqdo dalka ina dhistid damacaagu waa inuu noqdo in la iswalaashado ninkii Haldheeri ba waliba saa aan maqlay Puntland amaan daawan jiray Haldheeri ba lagu kala baxaa oo madaxweynayaal hal ku kala badinaya oo haddana isku gacan qaadaya marka waxa weeyaan taasna waxa weeyaan waa natiijada ama sharafta ay Puntland mudan tahay marka waxa weeyaan ragan cusub xisbiyada cusub iyo ragga madaxda u tartami doona waxaan leeyahay dalkan waa in loo midoobo oo wana dhan looga soo wada jeesto ee dalkan dumistiisa in laga shaqeeyo waana dhismihiisa laga shaqeeyo.